هذا شرفته ذا دورة ولي باحترامي سيا هذا شرفته ذا دورة ولي باحترامي سيا أدمي إيقا وذا حق دورة إيقا وذا حق دورة هذا شرفته ذا دورة ولي باحترامي سيا هذا شرفته ذا دورة ولي باحترامي سيا أدمي إيقا وذا حق دورة إيقا وذا حق دورة Muqaaga aanaa jecelaysto oo quraysta yaag joogistaado oo anaa erayada macaane afkaaga ka soo baxaya ku dhaya warkii yaqulu waxa tahay aragsanuura asturan dhaqan iyo xishood leh asaged ugu horeysa ammaantana ammaantana aan cidi ku haysan ammaantana ammaantana aan cidi ku haysan ahaato noo ahaatay sidaan rabni noo ahaatay rabbina aqbalyo ahaatay inaan qoys wada yag leelo mar wada qura ii ahaato ahaato noo ahaatay innaga way inoo ahaatay ahaato noo ahaatay sidaan rabni noo ahaatay rabbina aqbalyo ahaatay inaan qoys wada yag leelo mar wada qura ii ahaato ahaato noo ahaatay innaga way inoo ahaatay ahaato noo ahaatay innaga way inoo ahaatay ada iman samanta waliba asal dalad wanaaga ada iman samanta waliba asal dalad wanaaga firka ulaha sarreynta ulaha sarreynta ada iman samanta waliba asal dalad wanaaga ada iman samanta waliba asal dalad wanaaga firka ulaha sarreynta ulaha sarreynta ada dadihii yar ruuxda oo dhammaan unugyada jirkayga oo ada dadihii yar ruuxda oo dhammaan unugyada jirkayga oo ada ku aloosixiso dareen ku astay hilaabta dunida i wada iftiishay waxaad tahay aragsa nuura asturan dhaqan iyo xishood leh asaged ugu horeysa ammaantana ammaantana aan cidi ku haysan ammaantana ammaantana aan cidi ku haysan ahaato noo ahaatay sidaan rabni noo ahaatay rabbina aqbalyo ahaatay inaan qoys wada yag leelo mar wada qura ii ahaato ahaato noo ahaatay innaga way inoo ahaatay ahaato noo ahaatay sidaan rabni noo ahaatay rabbina aqbalyo ahaatay inaan qoys wada yag leelo mar wada qura ii ahaato ahaato noo ahaatay innaga way inoo ahaatay ahaato noo ahaatay innaga way inoo ahaatay ahaato noo ahaatay sidaan rabni noo ahaatay rabbina aqbalyo ahaatay ahaato noo ahaatay innaga way inoo ahaatay
ada sharaftayda dhowra waliba ixtiraami siya ada sharaftayda dhowra waliba ixtiraami siya admigayga wada xaq dhowraa